madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey toddobaadka xorriyadda iyadoo maanta loo dabaaldegayay 26-kii Juun ah markii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sida warkaasi magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxa uu maanta ka hadlay maalmaha xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun oo ku beegan 56 sano guradii ka soo wareegatay markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii waddanka Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 56 sano ka hor ay ahayd maalintii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taago calanka Soomaaliya oo xor ah, isla markaana maanta ay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in ay helaan dowlad soo celisa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka shaqeysa midnimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa halkaan inaan maanta uga diro hambalyada ciidda maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed la taago 26-ka Juun 1900-kii oo ay kasoo waratay 56 sano maanta, inaan hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ugu hambalyeeyo maalintan farxadda leh, maalintan Soomaaliya ay xorowday ka xorowday gumaystigii Ingiriiska, maalintaasoo ah maalin qiimo weyn oo ugu fadhida dhammaan dadan Soomaaliyeed nahay, bilowgii dowladnimo dhab ah ee Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in Ilaahay uu nabad yeelo, in Ilaahay uu dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo qaranimadeenna iyo sharafteenni aanu dib ula soo laabanno dowladnimo taam ah oo ummadda Soomaaliyeed u adeegta oo wixii dowladnimo laga rajayn jiray u kaamishay Ilaahay uu siiyo. Waxaan rajeynayaa sanadkiisa kale inaanu ku gaarno caafimaad iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa sidoo kale hambalyo midaasi la mid ah uu diray dowladda waddanka Jabuuti oo iyaguna maalinta Briya 27-ka Juun sanadkii 1960-kii xorriyadda ka qaatay gumaystihii waddanka Faransiiska, waxaana shacabkaasi madaxweynuhu u rajeeyay guul iyo horumar. Waxaan rabaa sidoo kale inaan munaasabadan ka faa'iideysanayo inaan u hambalyeeyo maalinta Brita ah oo ay tahay 27-kii bisha Juun, maalintii walaalaheena Jabuuti ayay ay xornimadooda ka qaateen dowladda Faransiiska. Usbuucan waxa weeye usbuucii xornimada iyo dowladnimada iyo iftiinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo aaday sidoo kale maalinta 1 Luulyo oo ahayd maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada, labada gobol ee waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Inkastoo Soomaaliya ay xorriyadda qaatay sanadkii 1960-kii, shacabka Soomaaliyeedna ay sameeyeen iskudubni weyn oo dhinaca gumaysiga la xiriirta, maadaama dhibaatooyin badan ay kala kulmeen, ayaa haddana dad badan oo Soomaaliyeed waxay haatan aaminsan yihiin in uu jiro gumaystihii hore mid ka awood badan oo khibrad iyo xeelad ba adeegsanaya. Waxaana hogaamiyaasha Soomaalida oo sanad walba mid cusub uu ku soo biiro ay iska indhatirayaan dhibaatada waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo. Suud Sana Somali Channel, Garoowe.